ayaan si qof kugu horay qadka noo soo galay ayaa waxaanu hello assalamu alaykum kusoo dhawow magacaadi halkaan naga soo wiciisid waalaykum salaam walaal waa cabdimaxamed aan jooga magaalada muqdisho haye maxamed kusoo dhawow barnaamijka maadsan tahay hortarna aanta ciidamada la soo dhigay waxaanu aragnaa horta horumar ay dowladdu qabanayso dhanka dowladda soomaaliya waxyaalo badanaa jiro een rabta in ay dowladda kenya nagu carqaladayso laakiin si bataata ma ka yeeli doono dowladdeena waa dowlad adag iyadoo waxay ogeed dowladdeena oo daciifsan hateertaan laakiin waxaan u diyaar u nahay inaan iska celinno cadowgii dalka iyo dibaddaba naga soo weeraro aad iyo aad maleeshiyaadka la sheegayo inay la soo dhoobay xuduudda beled xaawo ay soomaaliya ku eedeynayso ma la hubaa ama maxaa caddeymaha loo hayaa laleeyahay run ahaantii walaahi waa jiraan ninkaas oo generaalka ee wadato kenya oo soomaaliya aan ka buranay ninkaas waa cadowga ugu horeeya oo soomaaliyeed ninkaasna meel walba ee dowladdu ku aragta asoo raadinaysa dowladda ethoobiya ee garab siisay kenya aan dhahee garab siisay marka garabkaas ee siisay waxaan u aragnaa banaga khaladaasi inay kuwa hor nagu waday haddana ciidan dhisanaan leenaha misdhahay inay wax naga qaadi karaan misdhahay hadirtaanda ay ahaanteeda inkastoo ay kenya foolka fool aysan la dagaalaynin soomaaliya balse maleeshiyaadka lasoo hubeeyey waxaa layihi kenya ayaa soo hubeysay qoryo waaweyn iyo hub culus ayaa lagu soo hubeeyey soo ma la oran karo in halkaasi khasaaro ballaaran uu ka dhalan doono wallaahi wixii ka dhaco diyaara unahay ciidankeena waa ciidan diyaarsan dowlado badanaa waxa ka helnaa garab oo kamid tahay dowladda turkiga marka waxaan aaminsanaha 90% inaa ciidan yar oo soo awaawulan dowladda kenya waxba naga qaadeen xuduuddeena aan difaacanayno ciidanka hadda la sheegayo waxaa lagu tilmaamay ilaa 1500 ciidankaasi maahan ciidan yar bal ka waran ciidamada ku sugan xuduudda beled xaawo ma wanaagsana in khasaare maalin walba u dhexdooda ka dhaco ma loo waayey in si hoose lagu xaliyo khilaafka dhinaca soomaalida gudaheeda wallahi run ahaantii horta dowladda dhankeeda ee taas ka jirtaa laakiin ani ahaanteeda shacab ahaanteeda waxaan aaminsanahay haddii dowlad kale aana soo farageliso inaan iska celinayno aada u mahadsan tahay cabdiraxmaan kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a daawadayaasheena naga soo wacay magaalada muqdisho oo wuxuu leeyahay inuu taageersan yahay tallaabada ay dowladda federaalka soomaaliya qaadayso iyadoo difaacaysa ayuu leeyahay madax bannaanida qaranka soomaaliyeed iyadoo ka hortegayso maleeshiyadyo si gardarro ah ee loo soo hubeeyey weliba iyagoo uu sheegay inay yihiin soomaaliyo haddana dalkoodii qarankoodii weerar ku ah ayuu sheegay inaysan marnaba diyaaran u ahayn in ay arintaasi ku taageeraan dal kale kusoo dhawow barnaamijka magacaad halkaa naga soo wicisid hello waxaan kaa soo wacaya maraykanka haye kusoo dhawow barnaamijka waxaan kaa soo wacaya maraykanka minneapolis minnesota haye marka aad baan ku salaamaya maaragta sidaa fiican aad xiriiranayso marka su-aasha waxaan ka dhiganayaa fikraddooda maaragtay arrinta haye maraykanka ka socda muxuu ah mandheere iyo xaggaa maaragtay waa gartay maamulka jubbaland iyo dowladda federaalka arrinku ka socdo ha aad iyo aad marka waxa weeyaan horta nabadda ayaa naas looga leh waa waxaa u fiicano nabadda wanaagsan nabadda soo dhaweynina dowladda inayna mar walba inay wanaagga soo dhaweyso nin walba nabadda u fiican aad iyo aad laakiin halka arrinta meesha ku jirta dadka hadda haysta ee maaragtay isku dhigan waa soomaali dhexdeeda marka soomaaliyana dee maaragtay adduunka dadka isugu dhowyiin kenya iyo maaragtay soomaalidu waa deri abaa ka dhexeeya ma kala dhamaanayaan weligood laakiin anu waxaan u arkaa arrinta siyaasada ushaqale doorashooyinka in lagu mashquulinayo shacabka oona loo daynay shacabkan anugu arkaa aad iyo aad marka anugu waxaan ku dareemayaa waxay kii gadisan tahay maamulka jubbaland federaalka soomaaliya maxaa gobollada kale ay kii gadisayeen dowladda federaalku cadaadiska ay saaraysa gobolka muxuu yahay haye ethoobiya iyo kenya labaduba dhul soomaaliyeed bay haystaan waan ognahay marka sababta ethoobiyana loo soo dhaweynayo kenyana weerarka loogu jiray maxay tahay waa gartay su-aashaasaa marka isweydiino baahan marka waxaan u arkaa in arrin siyaasad ku shaqala inay tahay dowladda federaalka dhana dhaqaalahooda kenya u yaallaa meel walba xata madaxooda meel ku yaallaa arrintaa waxaan u arkaa shacabka in la wareernayo baan u arkaa aad iyo aad marka dee bales socodjanan waa nin kasoo jeeda gobolkaas
wankiina maaha cidna dadi kama jirin waxaweyaan waa maamulka jubbaland maaragtay hogaanka nabadgelyada jubbaland weyaan musuulki waayo dowladda federaalku keligu u cadsanantaa shalay ra-iisul wasaarihii waalaalkiisa daalkacyo ee ka dhacay aad iyo aad maxay dowladdu halkan nabadda uga sugooyey sax inta ku mashquul dalka markaan waxaan arkaa soomaalidu waxay ku maamaaday baroorta dhulkii ka weyn marka qolka qolu soo dhaweynaya kulley anugu nabadda heshiiska ayaan soo dhaweynay dowladda federaalkana waxaan kula talinayaa jubbaland wax gaara ka qabta gobollada ma jirto iiraan bay dhibaato ka socotaa meelwalba ka socotaa ciida umuura tirin waayo marka ugu diraya gobolka ciidan loogu diraya waayahay aada umahadsantaaaaa qarxin gaaray sukuurjilaan daraaddeed waa shaqadii dowladdu qabsanaada waay ay maamulada nabadgelyada dhibaato ugelinaysaa waay aada ugu mahadsantahay aragtidaada marka waxaan kaagaga baxay adoo aada umahadsan kugu soo gabagabeynaya nabadda ayaa fiican madaxweynaha soomaaliya wuxuu u baahan yahay talo fiican maamuladan isaga madaxa inay dib isugu laabto ayaa u wanaagsan taariikhda qof walbana qoraysa waayahay shukran marka mindita xayda maariya iyo soomaali mindita xayda maariya kulley waxbaysula waayahay aada umahadsan tahay macalin marka adigana okay waayahay kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a daawadayaasheena naga soo wacay magaalada dalkaasi maraykanka isagoo ka qayb qaadanaya barnaamijka wuxuuna cabiray ra-yigiisa ku saabsan inay arkaa in arrimahaasi ay tahay mid siyaasadaysan barnaamijka helo waqooyi bari kenya maanta halkaasi ayuu ku egyahay waxaan adina socodsanayay anigu waa xamse maxamed qodobada aan kusoo qaadanay waxaa ka mid ahaa dowladda federaalka soomaaliya oo kenya uga digtay ciidamada maleeshiyaadka ay kusoo dabuulayso ee xuduudda mandheera inay ka fiirsato sidaa u dhigtay hadalkeeda qodobka labaad wakiilka haweenka ismaamulka gaarisa ayaa waxay sheegtay in ciidamada ammaanka dowladda kenya ay ku raajoogaan ay raadinayeen iyadoo wax been abuur ah laga faafiyey siday hadalkeeda u dhigtay sidoo kale lagala noqday ciidamadii ayadah ammaankeeda sugayey sidoo kale afyahenka dowladda kenya cyrus oguna ayaa maalin hore sheegay in somali nationals ama muwaadiniinta soomaaliyeed ee ku nool nairobi ama dalkani kenya guud ahaan aysan wax dhibaato ay kasoo gaari doonin xiisada diblomaasiyad ee ka dhex taagan kenya iyo soomaaliya barnaamijka maanta halkaas ayuu ku egyahay waxaanu idin leeyahay sabtigan sabtiga kale nagu soo aadan ayaa noo ballama